حسبيغا محافظ كولمية ايا مناسبات بلادان اسمييي غرب كتو سنتي عدالدا حسبيغا معارض كاي وداني ايوهو غاميو احمد موميساد مناسبتان اوها هيد ميد اليارتو اسقباتي ايا وحا كسو قيب غالاي هوغان كسري حسبيغا محافظ كولمية غار كميدا غولاها وزيردا مروودا كوباد اقران كا سلادين وحقارد ايا مرتي شرف غالي او ادو ترابادان وحانا او غورين هالكاسيكا هدلي او شرحي heshiiska xisbiga kulmiye uu la galay garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani xogiyaha guud ee xisbiga muhaafadka ee kulmiye xasan saciid waxaana hadaladiisa kamid ahaa gaaray heshiis walaacsan oo inta heshiiska sii hayjooga qodobada aasaaska u ah heshiiska waxa ka mid ah koodka kuwaad ilaalinta iyo kaynta qadiyadda doonistaaga jumhuuriyadda soomaaliya ee ku taagan sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta ka socday garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani isbeddelka keenayna kulmiyo ku biiro taasina sheegay horta markii hore waajib ay noqonaysaa qoladeeda garabka toosinta awla waxaan u lahayn halku dhig runtii halku dhigaas wuxuu ahaa dooro madaxweyne go'aan leh waxaan aaminsanahay muuse biixi cabdi inuu noqon doono maxamedu buhaarigii nigeria oo kale oo dalkani uu ku rayn doono waxaan leeyahay laga bilaabo maanta hore loo yidhi waanu ka qaadnay xilka waxaan ku jawaabay laygama qaadi karo waxaan caddaynayaa maanta oo ay bishii tahay 16 february 2017 gabi ahaan inaan iska casilay xubinnimadii iyo xogayihii arrimaha bulshada iyo xibno kale oo badan oo aan matali jiray ee xisbiga wadani waxaan caddaynayaa inaan si rasmiya ugu biiray xisbi xaakimka kulmiye oo uu shalay ka ahaa kii aan la dagaalamay waxaan u sheegayaa taageerayaashayda wuxuu yidhi cabka jeeniga saaran awlanka uga qaado wax weeyaan markii hore shacbigii badnaa ee xisbiga wadani ka dhigay xisbi qaran kulmiyaan uga qaado maantana waxaan caddaynayaa gwebi ahaanba taageerayaashayda inaan dib ugu soo celin doono fadhiisimadii ay hore u lahaayeen ee xisbiga kulmiye waxaa kulmiye ku keenay waa su-aashay dadkii weydiiyaan inaba isweydiiyaane waxaa kulmiye ay keenay musharax xaligii madaxweyne ku-xigeenka axmed moomiseed oo halkaa fadhiya iyo musharaxii xamuulka ahaa maalintaa waxaa soo raayay ee aan ogaaday haddaan idinka sheekeeyo ama wax idinku dul iftiimiyo waayihii aan isla soo marnay xisbigii aanu ka soo guuray wuxuu ahaa xisbigii la odhan jiray wadari waxaanu noo yimid isagoo urura ururkii waxaan ka dhignay xisbi qaran baan ka dhignay ururkii xisbi qaran baanu ka dhignay intii ka dhigtay waa intani hor joogta oo agub weeyaan marka xisbigii uu xisbi qaran noqday abaalkiisii wuxuu noqday oo uu ka gudbi kari waayey oo uu dhaafi kari waayey waxay noqotay golihii dhexe dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada warfaafinta iyo xanaanada xoolaha oo soo dhoweeyey garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafadka ee kulmiye xisbiga kulmiye waa meel la isku dhegaysanayo waa meel la wada tashanayo waa meel qofka dhallinyarada ah ninkaa imika halkaa ka hadlayay
ماشي وكوكار صونان تري إلى هيبكا وعبليو ما أمان تنوير ولا دقي سنة يو نقضي أو عدكي سموقضي بيمين سيد مومن سيدنا وحن اللينا هاي وحي عاد نحدين كسو قادي واد كان صندون تا واد كان صندون تا هدي عاد هروم نحضي فرحادي ويكو طنبيني سا دقان كحسبي كل ميانا واسيدا سي جستك لا أحمد مو من سيادة وإسنال كاسكها اللي أي وحو عديي سببتها أي قبيران حس بيقى كل مية كان في توسيطة لعداتها ودوريها وها في يوكو عندما يسجرات وعين إحدائي كما بين إن ألماتها كتنا فيه أي حقا كو التالي التالي وأكبر كورو ودا قادمي أوكي سنوية إن ألمكو بيرنا حس بيقى كل مية حتى محرقو دارنا حس بيقى كل مية حسب كل واحد حسب إن شاء الله تقال قبلت ما يجري لكن حنا ندورنا أهوتي أفضل طابرون وحنا نقادين إلي وحنا نقاديات كدور دور إلي سومالنا وحنا بانتاي هو جامي الله على وحنا بانتاي هو جامي أخوان قادر وحنا بانتاي هو جامي عن مستمر لهي سومالنا وحنا بانتاي هو جامي عن مستمر لهي أو طلب ساكن باي سومالا وحن بانتاي هو جامية عن مستقبل لحي او تنادو إساقا كبعيس هو موسبي حامي guntiyo gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxa soo gabagabeeyay gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ee kulmiye ahna mushruuca xisbigaasi muse bihi abdi waxaanu halkaas ku soo dhaweeyay garabka toosinta ee maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga muhaafidka ee kulmiye waxana hadaladiisa ka mid ahaa ilaahay waxaanu garajeynaynaa inuu abaarta inaga qaado ilaahay waxaanu garajeynaynaa inuu madar khayr qaba inuu siiyo ilaahay waxaanu garajeynaynaa inuu dalay dad bay noo barakeeyo in xubnihii toosinta garabka wadari ee labadii gudoomiye ku xigeen hoggaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaan kale saacada laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga kulmiye waxaan u mahadnaqaynaa mudakarka wax garadka rag iyo dumar leh ee garabka toosinta ee awooddoodii iyo fikradoodii iyo taageerayaashoodii ku doortay inay xisbiga kulmiye ku xoojiyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa abaala waa ugu haynaa ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa inaanu noqonno dad wada tashada meelo wax wada dhiga wax wada lahaada oo sidaa ku waaro isu afgartaan ilaahay inaga rajaynaya cabdiqaadir maxamed oo xasan star tv hargeysa